سيد اللغة السعونية شي جاني وركو دي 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 مدحوينها هي رئيس المسار من شيسك كلا سيحدين شيسك عمركي لكلا سيحدين اسفهم بوها شيسكي دنبئة دي الرسمي قاعانا ديم كوالو قد اجرا لحنو قدو مقعابي تضبوح بنوضة بدها وشي وذي وضتشي سميي دي قانا دا صو مري امي كانا حوشي سو قبقبي إما كان هوش وحلت على شرقية شرقي قاندا ويقول إن شاء الله أن رجلي نوين دخسوس قبل كبيان كدبنا والله هذا كيف فولك فولك هتوصل ورحتري شرر وسعودي توبية صومالي توبية وأرن جنيك جودة هذي إذا كسر دبي سامانية شو سجع هذا ورتا دي أنا و إن أي توبية أي صومالي والله هذا واحد بعطاه معرفه باي طلوكم مثل حذك لليه dal walbana mis xadiisa markuu ka hadlayo de inuu dalka kale ay marka jaarkiina wax ka xiriiray ay wada hadlaan oo daris wanaag iyo nolosha meesha ka dhacdo iyo nabad kaliyo cid walba wadan Soomaaliya wadan Soomaaliya wadan Itoobiya wadan Jibuuti wadan indaqad oo dhan wadan marka hadii Soomaaliya iyo Itoobiya ay wada hadlayaan iyo amuuraha ay ka dhaxeeya ay ka wada hadlayaan oo nabad kaliyada ka wada hadlayaan oo wada shaqayn dad ka hadlayaan ana wax dhibaato ma arko لما خصي سنة سومالنا وحلا جود هاللي يا مخلاف في توبي سومالي أنت بدل ممكن تعجني هاي وشيس كان سومالك هدي توبي عيدنا هذا كاركتو شيس كان أي يدو سومالي كلاس حتى أجري منك لو بدل كذا يدك بحيد كمليا هرت أنا جو إن مركا سومالنا مثل حد يعني مين ذكاه ليسو وما حد الشوط يا أما ما إجنو een dalkaas si haddu halka tago deys Soomaaliland waxay soo bandhigaysaa khayraadkeedii iyo horumarkii iyo saalaxdeedii iyo danaheeda Ethiopia haday ka dhax aragto ma soo dhaweynina haday meel kale u aragto oo duceynayna wax dhibaato nagu ma aragno hore Soomaaliya iyo Ethiopia xiriir way u lahaayeen horaba haddii heshiis gaarayaan adana wax la xun ka qabnay ma jirto imi kalaftirkeeda haddii heshiis gaarayaan iyagu maslaxadoodii ay mahooda ka tashanayaan wax dhibaato ma aragno waayo Ethiopia waa dal weyn Jibuuti baa calaaqada leeyahay Suudaan baa leeyahay Kenya leeyahay Soomaaliya la yeelan karaan Soomaaliland way la yeelan karaan laakiin waxaanu diidanay waxa weeye in marka ay Itoobiya xiriir la sameeyso Soomaaliland laga dhigo ama laga qeyliyo ama laga dhigo xaarana waxa weeye Soomaaliland isla haddii marka ay noqoto inay ka tashato ee horumarka ah ee nabadda ah ee mandaqada wax u taraysa ee rijinka iyo deegaanka in joogna wax u taraysa waxaan filayaa inay fuucan tahay in haddii Soomaaliya noqoto iyo haddii Jibuuti noqoto iyo haddii dalalka kale ee caalamkaaba noqoto inay soo dhaweeyaan oo ay arkaan wax horumarka u dhana wax nabadgelyada u dhana taasana la aragnaa inay umu yuusan wax weyn ka tareyso ee wax jirta inta badan lama cayimin goobta heshiiska ay tukulisa idinku adiga iyo gudidaadina waxaanu arkayna idinku safar ku maraya xeeba Soomaaliya halkaba qoondaysan inaad iskala dhig ka siisa sidee marka laga hadlayo waxyaabaha laga hadlayo waxa kamid ah degada laga hadlayo isticmaalka degada laga hadlayo waxa laga hadlaya oo kale Ethiopia day danaynayso inuu keen inay hesho naval base oo yidana aan badaa waxa kale oo laga hadlaya yidana mashruucyada kale ee isku xirka ah ee fududeynaya ganacsiga Soomaaliland iyo Ethiopia u dhaxeeya haddii noqoto wadooyin tareemo waxa soo dhanday horta daraasad u baahan yahay een markaan xeebta marayneen dad wax qayb kamida bay hel qaybahaas laakiin tii qaybti kaliye ee marayna ma hayn dadkaan u tagnay ee waxaanu kala marnay ee dhulki oo maaragtay haddii noqoto wadada dheer isku xidha Soomaaliland iyo dadka Barbara iyo Laawo Jaale ilaa Boorama iyo ee deegaanka xeebta oo dhan marka inta aanu marnayna dad waxaan anigu eegayna oo sahayni in meelaha isleedahay ee ku haboon yihiin een anagu anka malihin anagu waxaan leenahay inaan talo bixisino talooyinkan bixinayna deew runtii madaxweynaha uu gudbinay hawshaas inay maqaal ee gudida ee madaxweynaha iyo sharqiye qaanku ay gacanta ku hayaan weeyaan marka dambe la wada fariistana deew kulli waxay soo bixi doonta halka ay noqon doonto laakiin imka meel lagu fariisiyo ma jirto laakiin dawladdu waa ay sameysay daraasadkeedii deegaanadii waana haysataa ma aragtay meelaha isleedahay oo ay ku habboon yihiin dambeyn waxa la isku adduunka ay aad u halalayaan kilometerka oo dadba si weyn u sarreeyaan marka kilometerka rasmiga ah wuxuu noqonayaa NC horta Ethiopia iyo Soomaaliland heshiiska ama isfahamka ay kala saxeydeen waxa ku qornaa 20 km iyo 20
xasiyeeshe ma aha ama ma noqon karayo go'aanka dambeeyay heshiiska dhabta ah ee soo bixi doona khasmahaynu taanowdo waa xasuusta galay wax badan laga bedelo hawshaas waxay ku xiran tahay wada hadalkii wada xajoodka labada dhinac waxa ay u badan ba saameyn ku yeelanaya oo maaragtay markay noqoto Afrika dhuga deegaanka meesha isku xirka dekedda iyo haddii noqoto naval base kuna daqay weyn waxay ka tahay in mandaqadaasi iyo meesha hawsha ka socota noqoto meel nabad marka hawshaasi hawl marka ay timaado Ethiopia iyo Somaliland baa ka wada fariisan doonaan weeyaan wixii macquul ah labada dhinac isla arkaan in marka ku habboon tahay in baan la qaadan doona jeeddaduna waxa weeyaan baahida Ethiopia leedahay inay la kifeeyo dhanka kalena de Somaliland dareheedii maslaxadeedii iyo haddii noqoto deegaankeeda la ilaasho marka qolo walba dadku kala ajenda la imanaysa intaha sun baan wada hadalka marka la wada hadlo ka soo bixi doonaan heshiiska rasmi baarlamaankuna hadee wuxuu marka ay ku haboon tahay ee wixii la wada hadlay ee la fariisiyay qodxaha laga guray ee la isla wada gartay wixii oo dhan ay aan ba filayaan ugu inay ku haboon tahay laakiin hawshaasi kulli hawl madaxweynaha iyo de xukuumadda u taalay noqonaysa waxaasi kulli muhiim ah oo de bulshada reer Soomaaliland ay muhiim tahay inay fahmaan ee hawshana waa hawl socota ee madama ay wali socoto oo barnaamijkii wali socdo oo halka wali socdo wax ku anoo imi kala go'aamiyo loona iyo waxa si noqonaysa wali may dhicin marka kulli dadku warar badan oo la isla dhexmarayaan arkiyo oo la sheegayo oo la leeyahay halka ay ka dhacdo kan internet halkaas laga sameeyay awdal bal ee lagu haya la bixiyay deegaanada la bixiyay xafil email la bixiyay email ismiyo ma jirto Ethiopia iyo Soomaaliya waxay wada galiyaan heshiis heshiiskaasi dhul Soomaaliland oo la bixinayaan ma jirtee waa dhul kale ah oo ay noqon doonto Ethiopia iyo Soomaaliland inay ka wada heshiiyaan waxa kalada noqonayso waxa maaragtay kale ee ganacsiga ah ee labada dhinac wada raacayaan mandaqadanna imika waxaan arkayna mushkilad iyo dhibaato fara badan oo la soo tirsatay oo hadayna arkayna haddii aan ka warhaynay xeebaha iyo dhibaatooyinkii imika ay bilooyinkii ugu dambeeyay la soo tirsay hadayna arkayna arrimaha xag jirka ah ee mandaqada oo dhan afii waxaan filayaa inuu yito heshiiskani wuxuu noqon doonaa mid soo afjara mushkiladka oo xagga Soomaaliya iyo Ethiopia ba iskaashigoodaasi uu noqon doono mid labada dhinac boodana runtii waxaan anigu aragnaa in halka meel uu ku jirin laga dayayo hadii halka meel uu ku jirin laga dayana weligeed guul lagama gaariyo xalal lama gaariyo Somaliland iyada Ethiopia heshiis la gashay iyada badda cas iyo golofka iyo rirsiiga iyada degan oo maamusha marka inta Soomaaliya Ethiopia la hadlayso way inay Soomaaliland la hadashaa way anaga heshiiska galay heshiiska Ethiopia anaga la galay anagaana wax bixinay Soomaaliya waxba ma bixin way marka qofka duur waxba bixin oo uuna isagu wixii kii wax bixiyay ahayn deeki wax la siiyay iyo iyagu ma heshiin karaan anaga cid wax bixinay oo cidda Ethiopia heshiiska la gashay Soomaaliland marka Soomaaliya meesha ka deysay Ethiopia ay hadii goor ka hadlaysay Ethiopia ay mataqaana hadalkeedu ku badan yahay waxa weeyaan heesti waxa had badal ka gala farda hadii la guba dameer dawada lama gaari karo meel aan meel khadabi Soomaali wax ka baareysa way marka waxa leenay war badda cas iyo rirsiiga iyo golofka Soomaaliland ba maamusha oo degan hadii Soomaaliya concern ka qabto heshiiskan la galay Ethiopia de anagana la hadlan way doktor Barwani waa ogtahay sharciyada aad ku maamuleysaan ayaa la idinku heystaa oo wadan la aqoonsan yahay oo xurriyad sharciyadeed sida xeerarka caalamiga ay qaabilsan yihiin ama aqbalsan yihiin ma tihiin waa taa marka uu imaan doona laakiin waxa tiri Soomaaliya anaga hana la hadasho laakiin way idin la hadasho Soomaaliya Djibouti ku wada kulanteen waxa ku heshiiseen in aan wada hadal yeelataan oo wada hadalladii dib loo furo waxyaabaha isku heysayna ka wada hadashaan waxa ay kadibna Addis Ababa tagteen heshiis kala gashay sidee marka la kula hadli karaan horta ta koobaad Soomaaliland waa dal badax bannaan muxiidiina oo shuruucda caalamka dhana buuxiyey shuruucda caalamkana uu gaansan wadan inuu difaqta noqdana waxa adduunka cusub ah Soomaaliland sharciyada caalamka oo dhan way buuxisay taas waa qodob qodobka labaad kulankii Djibouti ka dhacay ama kulmadii hore Soomaaliland la galay waxba kamay soo bixin Soomaaliya iyaga wixii aan lagu heshiiyay muddo 10 sano ku dhow wax kamida may fulin marka hadii ayna ummada dadka hoggaaminaya ama madaxda Soomaaliya hadii qiyamkooda iyo awoodooda inay awoodin inay fuliyaan cid heshiis la galaan waxba in Soomaaliland mar lagu meedan karo wixii aan ku heshiinay hawada kamida way wada qaateen hawadii maanta wax ka taagan ognahay
marka heshiiska aniga ee Ethiopia la galay ee Soomaaliya maalba ka hadlayso heshiiska anaga galay qofka heshiiska galun baa laga hadli karaa ee waliba badda ama marka laga hadlay ganacsiga iyo saliga military qodobada laga hadlayo waxa dhulka laga hadlay waa dhulki Soomaaliland marka Ethiopia Soomaaliya kuma heshiin karaan iyadoo wada hadal aan Soomaaliland la furin waxa cidii concern ka qabta Soomaaliland way soo baray heshiiska wuxuu yahay ee Ethiopia aan la galay wax qarsoon mu ahayn marka Soomaaliya runtii wada khadan bay haysa waxaan wadada khadan inay ka baydho ayaa muhiim ah Soomaaliland iyo Soomaaliya waxay laba dal oo isku biiray beenta in la isku maawaliyo maamuxdiino Soomaaliya kama minnihin marka hadii madaxa Soomaaliya ay maalin walba 30 sano been isku maawiliyaan taas meel ma gaariso colaad iyo cunfi cusubna way dhalisaa arintan imka Soomaaliya madaxweynaha Soomaaliya oo maalin walba ka hadlayo dadka reer Soomaaliland cunfi iyo colaad cusub bay dhalisay waana eegu doona waxa ka helaan Dr. Barwani markii ugu dambeysay oo Djibouti lagu kulmay isfahamkii la gaaray adinka buriyay oo wax yar kadib Addis Ababa aaday soo saasmaa maya waxba ma na burin wax 10 sano ka hor wixii la isku heshiiyay wax kamid ma socosiin maalintii koobaad intaan heshiiska ba dhicin markay ka soo degeen xamar waftigii Djibouti ka timi wuxuu ribnimanka soo sheegay faqay been buu sheegay marka maalin walba marka meel lagu kulmo waxa jira midnimo lagu wadaa waxa midnimo lagu wadaa in jiro Soomaaliland Soomaaliya dib u eegina la isugu soo noqonay annagu maanta culayga loo dabaadegayo waan ku khasaaray anagu taariikhda dadka reer Soomaaliya waxaan ka kasbanay xasuuq iyo burbur iyo dhibaato madaxda Soomaaliya maanta joogta way ogihiin kuwa horena way ogihiin marka in maanta la isku maaweeliyo anagu heshiiskaanu galay maxaa la yiraahdaa Ethiopia heshiiska Soomaaliland lama geli kartaan anagana la gala taas wax shaqeynaysa ma anaga dhulka ka talina anaga maamula badana anaga maamula dhulkana anaga maamula marka cidda badda dhulka maamusha ayuun baa lagala hadli karaa laakiin qof jooga meel kale waxba go'aan kama gaari karo waxna kama tari karo marka anagu waxa leenahay heshiiska anaga Ethiopia la galay heshiiska kale waan gelinay qaar horena waan galay marka madaxda Soomaaliya waxay u baahan yihiin inay ku soo noqdaan xaqiiqada oo xaqiiqada laga wada hadlo oo Soomaaliland iyo Soomaaliya beenta Xasan Sheekh Xale xal ka sheegay laba dal oo isku biiray wuxuu raa gobolada qooyi anaga gobolada qooyi ma nihi Soomaaliland waxay 70 sano maxamed ingiriiska talyaanigu wuxuu Soomaaliya maamulay afrikaana saas loo maamulay halkeeban gobol ku noqonay anaga waa taariikh lagu muransan yahay lagu muransana muhiimad lagu muransana taariikhda afrika ee taariikhda afrika gumaysi baa sameeyay wadanka saciid baa gumaysatay saas buu dal ku noqday taariikhda Soomaaliland kamid tahay marka waxa weyn madaxa Soomaaliya waa inay taariikhdan xukun bartaan runa sheegan saacadihii madaxda loo kala dab qaadayay iyo warsaxafadeedkii ka soo baxay iyo wararkii kala duwanaa ee Soomaaliya iyo Ethiopia ay ka soo wada saareen intaba dabcan waa aragtina waa ka heysataan maxaa idinkaga baxay maxaad u aragtaa anigu horti waxaan warnaa inaan heshiiska anigu Ethiopia aan la galay ee Soomaaliland gashay Soomaaliya xukun bedeli karto cid kale xukun bedeli karto waxa weyn xaqiiqada waxa weeyaan Soomaaliland dhulkan iyada maamusha cid heshiiska shana waa Soomaaliland marka haday Soomaaliya ka qabto consign oo meelaha hadalkooda ka maqalo dehayra hadan anaga hayraadan aan wada hadalno because anaga wax naga go'an kamaran cheegi bangiga oo la jartaa balas u kaytso lacagtaada markasta iyo meel kasta ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada soo wareego la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka Dahab Plus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed hadda kala soo dagaab store iyo play store abka Dahab Plus